mudanayaasha ka tirsan aqalka wakiilada ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gudiga doorashooyinka ba ku bogaadiyay go'aanka ay ka gaareen lixda goobood ee waqooyiga ee horey uga xanimnaa doorashooyinkii hore ee Soomaaliland ka dhacay xildhibaanadaasi oo kala ahaa xildhibaan Cabdikariin oo Cali Shabeel xildhibaan Maxamed Haaji Maxamuud Umar xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cige Balaaki oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa awaamir baa dawladdu ay bixisay in saraadiiqdii la geeyo goobihii istariga Hargeysa ay ka koobnaan jirtay kana kooban tahay ilaa iminka iyada oo aan cuskanayno xeerka lambar 23-2002 xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka sida ku cad isagoo kasoo dheegtay dastuurka qodobada dastuurka ee arrintaasi ka hadlaya lixdii degmee oo hore in sidoodii loo daayo waxa weeyaan arrintaa xukuumaddu ay jidaysay waanu soo dhoweynaynaa waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka xalaasha ee cadaaladda ah ee uu qaatay oo in badan laalaaday xaq darro iyo dulmina ku laalaaday sida xaqiiqada ah lixda goobood ee waqooyiga Hargeysa lixda goobood oo in mudaaba xuquuq ay lahaayeen dadka deegaankaasi ay ahayd mid ka maqnayd. Maanta markii la iskugu wada yimina ee dowladdan hadda jirta ay u yeedhay xubnaha dadka deegaanka halkaa degan ee golayaasha dowladda kaga jira xisbiyada iyo intii matalaysayba waxaa la isla qaatay in lixda goobood laga qabto diiwaangelin. Diiwaangelintuna waa xuquuq qofku uu leeyahay. Hadda bal ku darso dowladdu may odhanin xataa waxa la sameeyey ama waxaanu samaynaynaa xuduuddii iyadan xuduuddiiba la gaadhin baa laga qaylinayaa. Xuquuq dadkaas lahaayeen oo ah in la doorto waxna ay doortaan oo xaqa kuwa ka hadlaya ay leeyihiin bay daduudsiyayaan. Annagu taanu ka hadlaynaa waa taas. Taanu saaxiibadayada shalay aanu golaha ku wada jirnay halkaa iskugu wada geysay ee ku degaankaah iyo kuwaan ahayn ba ay ka wada hadlayeen. ee dadkii halkaa ka hadlayay hal nin oo keliya uu dadka deegaanka ka ahaa. Dadkii hawshaa ka hadlayay ee boorama iskugu tegay waxay ahaayeen dadkii deegaanka ma ahayn, daday khusaysa ma ahayn. Dowladda maanta joogta, xukuumadda maanta joogta uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, wax badan bay ku dhiirtay. Waxay ku dhiirtay inay darajayn samayso ciidanka, ay darajo u samayso. Maanta waxay ku dhiiratay intii la laalayay meesha inay tiraahdo horta waa la diiwaangelinaya. Waanu ku hambalyeynayna. Waxaanu leenahay xukuumadda weliba dadkan waa la iska horkeenaya. Hogaan baa la iskaga horkeenayaa iyadoo lix gobola ayaa qaar kale lagu daray, iyadoo intaasoo degmaha 100 degmo kale lagu daray. Idinku ha noqonina kuwa sii kordhiya dadka iska horkeena ee waxaad yeeshaan kala xadeeya ummaddan administration ahaan si aanay iskaga horin.